waxaanu dadka u nax dadkan aya dhibaateysan shabaab dib ku filan ku haayo marka aniga dib ina ku filan ku haayna dawlad ahaan ina lama fiicno ee canshuurtan hadda maanta la soo saar warqada la wal qaada warqadaas dib loo dhigaal raba warqadaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo dhaho canshuurt waa la qaado laakiin wadada lagu qaado ha ahaato 5% ama 5 ama 3 wax lagu heshiiyo horta heshiis waxba laguma ahan marka dawladda inay degdeg ku jirto orodka ku jirto orodka ma garanayno taada kale kambaniya la sii canshuur kambani la siinay hal sii la kambani la siinay oo boqolkiiba intaas u qaadanay leeyahay dawladda intan u xaroon leeyahay dawladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weli gobolka Banaadir shacabka gobolka Banaadir canshuurta hadda la soo saaray illa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan canshuurtu lama bixi karo illa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo isliinta bilaabo doona dooda baarlamaanka illa arbaco soo socon doonta dood way badan aad u dheeraa doonto marka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan heer Banaadir canshuurtan degdeg ku jirto ina diidan xaq u leedihiin wax la idinku qabta ma laha wado laguma dhiso wadadood bangi aad dhisto runtu taas ku sheegno wax la dhiso wadada ma jirto canshuurtan inaad si qaato qolal iska sii leeyahay qashinkii la qaadlay qashinkii $15 la qaadanaya cid qaadaysa mana qaano shacabkeena waa iska dhibaataysan yihiin war dhibaato shabaab ku filan shacabka oo dhib ku haayo marka anay dhib la gooyi kaliyan ku noqonayaan xukuumadda xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah ummada dhibaateynayso ayada dhib isku filan xukuumadda ummada dhibaateynina ummada ayaa dhibka shabaab ku filan dhibkan kalena ka daaya ummada ayaa dhib qab dhibka laga dhaafo canshuurtan leeyahay waa la qaada hal qaad ma diidin canshuur cid diidin canshuur ma lahan canshuur dalka hadda lagu horumarinayo cid diidin ma lahan shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaray wax aad bixi kartiin ma lahan waa diidkidkiin banaabixin waa wada kartiin ilaa mid ka weyn rabna inaa keentaanba oo xilwaanada hoggaamiyaan hadii dhibaato sii socoto waa bilaahi tawfiiq isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada